cilcadda wuxuu waqooyi galbeed ka xigaa degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag masaafo dhan 54 kilomitirna ku sugan kumanaan qoys oo ay soo barakicisay abaartii adkeyd ee ku dhufatay gobollada bariga somalilan dadkan soo barakacay markii ay xoolihii gebi ahaanba dhaafeen waxay bilaabeen inay noloshooda ku maareeyaan gubista dhuxusha markii ay wax taageero ah ka waayeen xukuumadda somalilan dadkan waxaa ku jira curyaamo waayeel aan dhammaantoodba haysan waxay quutaan noloshooda mana haystaan waxay ka galaan dhaxanta iyo bacadka joogtada ah waana kuwan iyagoo baaq u diraya xukuumadda somalilan waraysi gaara oo idinka diyaariyay telefishinka caalamiga star tv mar aan u dhabagalnay xaaladda ay ku sugan yihiin deegaano badan oo hoos imaada degmada garadag meel kasta loo qaaday baa yimi oo buulashoodii iyo maxay hintay xoolahoodiiba ka soo lumeen dabadeetana magaalada ceelcadde baanu isugu nimi dabadeetana waxaanu ku codsanaynaa hay-adaha deegaanka waxaanu ku codsanaynaa iyo dowladda waxaanu ku codsanaynaa rug caafimaad baanu ku codsanaynaa waxaanu ku codsanaynaa dadka isu yimi ee xoolahoodii ka baxeen ee waxaan cunaan haysan inay gurma degdega la soo gaadhaan oo deesaan ka galabsanay xagga ilaahay oo ilaahay uu noo gartay markaa waanu ku mahadnaqaynaa waxaase jira baahi ayaa hadeer jirta dadkaa idiin muuqda ee dhinac walba naga xiga oo dadkii magaalada haruu joogay oo ilaa 500 oo reera 10 laab uga badan oo kumanyaal gaadhaya waa dadkii dunida somalilan ay ku dhaqnayd xoolaha haysan jiray maanta looma yaqaano godol iyo gaadiidtoodna ma wataan waxaa ka daran sidii ay marba dhan igu qaxayeen ee ay gawaadhida u saarnaayeen waxoodii way dhammaadeen aqalkiina wuu ka duulay weel ma sitaan aqal ma sitaan waxay roobka ka karaan ma le waxay huwadaanna ma le waxay cunaanna ma hayst sidaa awgeed yaniga dadka dadkan jooga halka ka muuqda oo ah dadkii yaniga abaaruhu ay aafeeyeen adduunkoodiina ay ka saareen taasoo nidaamo fara badan leh oo yaniga waxa weeye moodkiina ka lumay noolkiina ka lumay kadibna ay ku soo xiroodeen qaryadan ceelcadde taasoo yaniga ah tuulo yar oo aan yaniga waxa weeye wax daryeelayo wax qabadayo wax maalqabeenayo wax uu qabtaba aan lahayn laakiin ugu dhowaatay yaniga waxa weeye ee meeshii ay yaniga waxa weeye amase qaarkood wax badan gurmadbaaba loo sameeyo dhul badan baa laga soo ururiyey iyadoo dadku xil isu saaray sidaa awgeed dadkaasu ma haystaan cunno mana haystaan caafimaad meel caafimaad ma haystaan hooy ay galaanna ma haystaan sidaa awgeed jamhuuriyadda somalilan uu hoggaamiyo madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo hay-adaheeda golaha wakiilada golaha guurtida golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha somalilan waxaan ugu sheegaynaa in dadka ay la soo gaadhaan kaalmo bini aadin si deg deg ah wasalaamu calaykum ee reer miyiga ah baanu nahay xoolihii way naga lumeen geel iyo adhi waxba noogama hadhin waxa weeye buulashii aqaladii way naga lumeen meel allaale meel aan kaga warrano ma garanayno waxa weeye dowladda waxaanu ku codsanaynaa somalilan madaxweynaha axmed maxamed siilaanyo waxaanu ku codsanaynaa in gurmad naloo sameeyo in waxa deg deg nalo ku sameeyo waxaanu cunno iyo waxaanu huwanno iyo wax kastaba wixii naloo heli karoba in naloo keeno waxa weeye caruuru iskuullada nooma tagaan xabad xabad waxaanu ugu iibsanna waanu weynay buuga waanu weynay waxaanu buug ugu iibinna waanu weynay waxaanu qalin ugu iibinna waanu weynay iskuul nooma tago ciyaalku waxa weeye guryahay tuban yihiin wadnii bayna cadayeen waxa weeye in iskuullo naloo keeno iskuul in naloo furo in ciyaalada waxa noogu bartaan naloo keeno soo caydheeyeen meel kasta u guuray 4 galbadood bad hawd bari galbeed meel walba u guuray wax halaale iyo waxay siteen maalkiina wuu dhaafay moodkiina wuu dhaafay wax halaale waxay siteen ma jirto halkaa markay yimaadeen itaalkayaga gurmad baanu u samaynay baabuur baanu ku doonnay lug baanu ku doonnay dul baanu ku soo guray halkaa markaanu keennay xil baanu isa saaray bacaanu u dhisnay kartoomaanu u dhisnay waxaba ay karsadaan baanu u ururay wa maxamed aadan fiishanka caalamiga star tv garadag